fanaanka caanka ee Ustaad Axmed Naaji Sacad ah ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Toronto ee dalka Canada. Fanaanka ayaa la sheegay in lagu martiqaaday munaasabada maalinta calansaarka iyadoo calanka uu saari doono xarunta baarlamaanka gobolka Ontario halkaasi oo horey u saari jirtay Allaha u naxariistay fanaanadii Khadija Cabdullaahi Dalees. Wariyahayga Muxuddiin Jaamac ayaa warkan noo soo diray. waxaa ka soo degay gagida diyuuradaha ee Pearson ee magaalada Toronto Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ah aabaha fanka Soomaaliyeed isagoo martiqaad rasmi ah ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto gaar ahaan ururweynaha mideynta iyo guddiga ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee SOSCO. Ustaad Axmed Naaji Sacad waxaa si gaar ah loogu sharfay munaasabada lagu saarayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada, waxaana xafladan calan saarka lagu sharfi jiray Allaha u naxariistay Khadija Cabdullaahi Cabdi Dalees oo ku geeriyootay magaalada Toronto horraantii sanadkan 2018. waxaan halkan joognaa magaalada Toronto garoonkeeda diyaaradaha Pearson International Airport oo aan soo dhaweynayno haliyeega Soomaaliyeed fanaanka caanka Ustaad Axmed Naaji Sacad. waad u jeedaan community-ga Soomaalida dhammaantood inay magaalada madaxdeeda joogaan, ciyaartooda joogaan, ganacsatada joogaan. Ustaad Axmed Naaji soo dhawow. maanta waxaan ku faraxsanahay airportada aan joognay inaan ku soo dhaweynay Axmed Naaji, abweenkii weynaa oo Soomaaliyeed oo meel walba laga yaqaan, inaan soo dhaweynay maanta aadan ugu faraxsanahay. waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada Toronto adigoo mahadsan. maanta waxaa sharaf noo ah inaan maaragtay Pearson Airport Toronto aan ku soo dhaweyno composer-ka fanaanka macalinka Ustaad Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji Sacad maanta martiqaad loo sameeyey u yimid halkan, wuxuu nagala qaybgeli doonaa dhacdooyin tiro badan. wiiggan waa wiiggii maxaa la yidhaahdaa xornimada Soomaaliyeed. maanta waxaa sharaf weyn iyo farxadna iyo inaan garoonka airport-ka ee magaalada Toronto Pearson Airport inaan kula kulmo walaalkaygii fanaankaygii Ustaad Almulaxin Almuusiqaar Axmed Naaji Sacad, oo muddo aada u fara badan aanan is arag, maanta nasiib u yeeshay inaan halkan kula kulmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. waxaa maanta sharaf weyn anigana ii ah mataqaanaa inaan halkan ku soo dhaweeyo Ustaad Axmed Naaji Sacad oo noogu yimid munaasabadii ugu weyneed oo aan sanadkaas halkan ku qabanno oo ah xuska 1 July 26 June iyo 27 June oo aan sanad kasta aan mataqaanaa halkan ku xusno. sharaf weyn inoo tahay inaan naga aqbasho, mataqaanaa naga qaabisho, naga ogolaato inaan casimaadi aan kugu soo dirna halkan noogu timaado. bismillaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalaha halkan garoonka diyaaradda ee Canada Toronto igu soo dhaweeyey maanta farxad sidaan ahay ma ogi. aad baan ii farxad geliseen. waxaan wili halkan ku arkay dad oo mar hore iskay dambays walaalkay tuko oo kale iyo sheekhe iyo raggii dhan. hablahana aad baan u mahadinayaa oo ubaxa ii keenay. Muxuddiin Jaamacna aad baan u mahadinayaa, asagana aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. aad iyo dadkan walaalahayga waxay igu casumeen calansaarkii oo 1 Luulyo ayaan ka qayb gelinayay 26 June iyo kulli wixii xorriyadda Soomaaliya 27 June 26 June 1 Luulyo ayaan xuseenaa. waana aad baan ugu faraxsanahay ha 27 June oo kulli marka kulli walaalahayaga xataa xornimada ay qaateen. marka aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaalow, sida fiican oo yacni wanaaga leh aad igu soo dhaweyseen, waadna ku mahadsantiin. Muxuddiin Jaamac, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.